xooluhu waa lafdhabarta bulshada soomaalida, waana hantida keliya ay ku faanaan bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Magaalada Burce ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimadda labaad ee dalkani Soomaaliland, waxaana ku taalla silada xoolaha ee ugu weyn geeskani Afrika, waxaana xooluhu ka kala yimaadaan deegaanada Soomaalidu degto. Haddaba muuqaalka silada xoolaha waa mid ka gadisan sidii looga bartay silada xoolaha. Haddaba telefishinka Saab ayaa u kurgalay dhaqdhaqaaqa silada xoolaha nool, waxaana kula kulanay dadka ka ganacsada xoolaha nool, kuwa dhoofaya, iyo sidoo kale bulshada qowtul darooriga ka dayda xoolaha nool. Waxaanay dhammaantoodba meel iskaga taageen inay xooluhu isugu urureen qalliin keliya, isla markaana xoolahani ay dhaafin gudaha gobolka Togdheer, taasi oo hoos u dhac ballaaran ku keentay kala iibsiga xoolaha nool. Sidoo kalena qiimaha la kala siistay xoolaha nool ayaa mid farqi weyn u dhexeeyo, taasi oo ay keentay inay hoos u dhac ballaaran ku yimi lacagta qiimaha shilinka Soomaaliland. Xooluhuna imaka dee biic badan oo baacmushtari hoos socda ma leha. Waxaa la kala iibsadaa waxay u badan yihiin hilibka suuqa lagu qalayo, oo dee aan iska dee kulliba xoolaha miisaankoodu aanu kaasina mid kafaynaya maaha. Dee suuqa hilib biici xoolaha ee dabadeed uu yar yahay ma jiro. Way xooli daabaxyaamiba way isku fadhiyaan haddeer intaa ira qalliinka oo ba lagu wareegay. Intaa qalliinku badda lagu wareegaa meel kale shirkad kale nooma socoto, suuq kale ma laha qalliinka. Waxba lama kala iibsado aaminka uguna wacan suuq jilicsanaanta oo aaminku ma socdo. Aaminkii iyo daabixiba qalliin bay isugu wareegay. Aad iyo aad buu yari yamanta wax loo iibiibsada sacuudiga adhiga looma diray imanka. Dowladdan waxba dhaqdhaqaajin mayso. Laba orgi baan soo iibsaday, labada orgi waa laga iibsan waayey, dub baan u dhiibi. Suuq waa xun yihi sayladda barosaasa maanta mooye lama arag dee hur looma arag lamay soo maray in badan baa joogaan ugu yoo. Xoolaheena intaa yarada ee lagu dhex qalayo gobolka Togdheer iyo gobollada la mid wax la kala iibsada jiraan, kiya dhaqaalehna waa xidhan yihin. Xoolaha wax beera ma lihin, dhul kale ma lihin, wax kale ma lihin. Wixiina waxa weeye dekerihii dowladu soo hadashaana ma jirto, oo maanta tiraada waxa weeye deen xoolaheena de batroolkeena maanta raad goysadii batroolkeena suuqgeyn baa duyada de wax walba ku wadan. Imaka waa la isla wadaoday islaanta neef qalata iyo wanka laxdii iyo wankiiba waa laga leeyahay lacagba. Maanta wax shaqo ah ama xoolo iibsiya ama dhaqdhaqaaqa oo ka soconaya horta ma jiraan. Waxa la iibsanaya waa daabax iyo neef yaroo beladiyahoo yaban loo qaadayo. Suuqa sayladdu waa xidhan yahay, laakiin xoolo weli wacan ku imi adhiga waaweyn maarata uu yar hooseeya maadoo dhowr waxbaa dhacay, laakiin sicirka xoolaha haddaan kaaga warramo de imika qalliinka inuu daabaxin baa laibsida. Qalliinkuna wax walba waa leeyahay kaa sareeya. Geel haddaan kaaga warramo lix iyo barbama siina kaa sareeya yaa siina adhigana oo dollar ag adhigana wax la siiya toddoba boqol kaa sareeya. Marka waa iskacanka qiima xoolaha cidna amin maibsida de aminkina kii dhadigaha iyo kii labkaa waa la qalaao. Geesta kale dadweynaha ka ganacsada silada xoolaha nool ee magaalada Burco ayaa xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay ugu iibdayaan silada caalamka, iyagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliland xidhiir kala duwan la samayso suuqyada caalamka, isla markaana la dardargeliyo maadaama ay bulshadani tahay xoolo dhaqato, lana tuso dariiqa ugu toosan ay bulshadani ka heli karaan suuqa xoolaha iibsadaan ee ugu wanaagsan. Sayladdii weyneed ee Sacuudi Arabiya ee dee adhiga xoogga la qaban jiray. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay furfurto xidhiirka caalamka aynu la leenahay, oo ay dhaqdhaqaajiso arrimaha adhiga in laga hawlgalo oo sidii udubi noogu furmi lahaa. Laakiin dee yamani waxba kaafin mayso, yamani waxba kaafin mayso. Sacuudiga baa loo baahan yahay, sacuudigana waa kan handaraab la saarayba. Yaa wixiiba way isla wada handaraabne, marka ilaahay baa handaraabka furaye. Madaxweynaha waxaanu ka codsan lahayn bal xoogga inuu saaray in sacuudigaasi lagu qasbay inuu xoolaha noo furo, sababtoo ah dee il kalaba ma haynaba. Xukuumadda baaq baan u diraynaa xoolihii dadku ay maxay ahaytooy macaamili jireen ee u suuqa ahaa ama dakhliga u ahaa, dee waxa weeyaan xoolihii in loo raadiyo iib oo iib loo doono xooluhu iska joogaan. Isku soo wada duuba dhaqdhaqaaqa silada xoolaha nool ee gobolka Togdheer ayaa ka keliyata ay bulshada reer Togdheer quutaan, isla markaana looga dareemayo suuqyada waaweyn kor u kacayo hoos u dhiciisaba. Sidaasoo ay tahay xukuumadda Soomaaliland ayaa looga fadhiyaa inay dhoga nuglaato cabashada ka soo yeedhaysa isha dhaqaale ee keliya bulshadu diiradda ku hayso. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.